Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad gudaha dalka iyo daafaha adduunkaba ka joogtaan, galab wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee dhacdooyinka maanta, oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kale aad ka maqashaan radio Muqdisho codka jamhuuriyadda. Waxyaalahan maanta idinku soo gudbin doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda magaalada Muqdisho. Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maanta la hadleen warbaahinta qaranka, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirki dhowaan ku soo idlaaday magaalada Samareeb ee xarunta gobolka waa xarunta maamul goboleedka Galmudug. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allah wadi la ogolaado. Maamulka gobolka Bari iyo guddiga amniga gobolkaas ayaa iyaguna maanta shir muhiima oo salka ku haya arrimaha ammaanka ku qabtay ama ku yeeshay magaalada Boosaaso. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaan idinku soo gudbin doonaa waxyaalihii ay ka hadleen ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaana gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa loo qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo laguna bogaadinayo dadaalkii ay dhinaca waxbarashada u soo mareen muddadii 12 sano ahayd ee ay dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba ay soo wadeen. Barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaan arrintaasna kaga hadli doonaa. Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen inay howlo biyo hakin ah ka sameeyaan deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Qooqane oo qiyaastii 22 kiilomitir dhanka waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana guddigu ay dadaal badan ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle. Si loo dardargeliyo loogana hortago khataraha kala duwan ee ka dhasha dabka, loona badbaadiyo nafta bini'aadamka iyo weliba hantida, ayaa shirkadda Sunfire oo kaashanaysa maamulka degmada Wadajir waxay magaalada Muqdisho ku qabatay tababar ay bulshada siisay, kaasi oo salka ku haya sida loo isticmaalo qalabka ka hortaga dabka. Barnaamijku waa dhacdooyinka maanta. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idiinna tabin doona goor dhowna. Barnaamijku faahfaahsan ayaanu gudbaynaa. kulanti waxaan daawadayaal mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ama xafiiska siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka ee magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda magaalada Muqdisho iyo siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaana laga wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa loona horumarin lahaa shaqada ay hayaan gaadiidka xamuulka ah ee agabyada kala duwan ka qaada dekedda magaalada Muqdisho. Shirkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda soo socda iyo wararka warbaahinta qaranka ayaad kaga bogan doontaa. Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirkii dhowaan ku soo dhammaaday Galmudug, kaasi oo ku saabsanaa geedi socodka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo bulshada magaalada Kismaayo ay tilmaameen inay si mug weyn u soo dhoweynayaan shirkaas iyo waxyaalihii ka soo baxay. Wakiilka warbaahinta qaranka Kismaayo, Aadan Kismaayo, ayaa warbixintan inoo soo diray. qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta makarafoonka telefishinka qaranka ee loola dhex marnay ayaa si weyn u soo dhoweeyay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ay aragtidooda ka dhiibteen arrimaha shirkaasi. Qaarkoodna waxay soo jeediyeen talooyin ku aadan arrimaha shirka iyo weliba qaabkii markaasi loo sii daadejin lahaa si markaasi bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay markaa ugu wada qancaan. waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo oo ka hadlaya shirkaasi. runtii shirkaas waa shir la wada sugayay, ummadda Soomaaliyeedna ay wada sugayeen. markaan u hadlo qaybta ka dhalinyarada ahaan, annaga dhalinyarada Soomaaliyeed ah shirkaas aad baan usoo dhoweynaynaa. runtii waxaan nahay jiil soo koraya oo u baahan inaan mustaqbal fiican ka yeelano annaga iyo jiilka naga dambeeya. shirkaas saddexaad ee Dhuusamareeb, wejigiisa koowaad ee wejigiisa labaad iyo kii saddexaad oo hadda soo gabagabooway, runta waxaa asaanaha waxaa ka soo baxay waxyaalaha muhiim ba ahayd
tabashada iyo maartay khilaafka mar walba maartay lama wada xalin karo laakiin meel weyn baa laga gaaray oo aan isleeyahay waa lagu gudbi karaa Soomaalida maartay isu garab qasan kartaa waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta iyo maartay dadka kale caadiga waxaan rajaynaynaa in shirkaas loo wada midoobo oo maartay la wada taageero si aan uga gudubno caqabada nabad haysata hadaan Soomaali nahay ka dhalanay ahna waxaan u baahanahay in dawladda iyo kuwa federaalka ay gacmaha isqabsadaan oo ay heshiiyaan magaci waa Abdacadiim hadii aan ka dhigto fikirkayga in shirka Soomaaliya Soomaaliya ogtahay waxa way waxaan ku jirnaa xilli oo marxal aad u muhiim ah waa xilli kala guur ah oo ku soo qayb galay dhammaan ummada Soomaaliyeed ee ku matala xisbiyada siyaasadeed ee dalku matala in la helo miime marka shirka Soomaaliya waa shir waa miim buuha oo key oo 1-2 key saddexaad laakiin sa ognahay waxaan doonayaa insha Allah aan dilay kala in shirkaas uu noqdo shir ummada Soomaaliyeed dhanka qayb kala anigoo ah Qadar Bashiir Maxamed waa soo dhaweyn halka dhuusa mareeb waxaan leeyahay in dhuusa mareeb waxa weeye in madal fiican oo dadka isku yeertay aad baan uga mahadcelinayaa dadka deegaankaas iyo madaxweynahooda fariinta ugu dareeyo dawladda iyo maamul goboleedyada oo horta isku soo dhawaashaa wax fiican waa dadka Soomaaliyeed ee dan u tahay Soomaalina waxa badbaadinaya isku duubni iyo higsi iyo hor usocod Professor Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Jubbaland kana qayb galay dhuusamreeb labo ayaa aragtidiisa ka dhiibtay isagoona talooyin u soo jeediyay madaxda qaranka ee ku aadan sida ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho loo dhan yahay runtii shirka dhuusamreeb ka dhacay shir loo madlanaa baa loo ballansanaa dhuusamreeb tuu baa lagu go'aamiyey howlaha lagu qabanayo dab ahaantii waxa way khaldami karaan anigu waxaan aaminsanahay waxay ka fiicantay iyadan waxba lahayn laakiin waxaan isleeyahay waan ixtiraamayaa go'aanada ka soo baxay oo dad madaxa ah ee go'aanka gaaray madaxina way ka maqnayd laakiin ma qabo in la dhaho waxba kama jiraan shirka Soomaaliyeed taariikhduna way xumaanaysaa galmudug lugteeda ceeb ay ku tahay oo 1-2 soo hirgelisay xoogaa xambaa jirta waxaan isleeyahay hala sii wado shirarka hala sii qabto meel fiican hala gaaro si doorasho fiican wadanka uga dhacdo tan iyo markii la soo gabagabeeyey shirkii magaalada Samareeb lagu soo gabagabeeyey ee lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa waayay u dambeysay aad u sii badanayay aragtida iyo gooxa dadweynaha ka imaanayay ee ku aadan taageerada ay u hayaan shirkaasi maadaama shirkaasi uu ahaa mid markaasi ay qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan ay si weyn u soo dhaweeyeen iyagoona badankood talooyin ku biiriyay madaxda qaranka aadan maxamed salaad raadi ay telefishanka qaranka magaalada kismaayo barnaamijku waa dhacdooyinka maanta warbaahinta qaranka ayaad weli nagala socotaan maamulka gobolka bari iyo guddiga amniga gobolkaasi ayaa maanta shir muhiima oo salka ku haya arrimaha ammaanka waxa ay ku qabteen magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari kulankaas waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka bari axmed cabdullaahi ciro waxaana ka soo qayb galay madaxda kale ee gobolka iyo laamaha amniga waxaa si adag looga wada hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidoo kale la socoshada dhaqdhaqaaqa amni ee magaalada boosaaso waa kan guddoomiye ku-xigeenka gobolka bari axmed cabdullaahi ciro oo shirkaasi markuu soo idlaaday warbaahinta la hadlay salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah allahuma salli calaa sayidinaa maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam maanta oo ay taariikhdu tahay 23kii bishii 8aad 2020 waxaan isugu dhimay shirka golaha amniga ee gobolka bari waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka 6 degmo ee gobolka bari degmada boosaaso degmada isku shuban degmada qandala degmada carmo degmada ufayn iyo degmada balinidin 6 guddoomiye degmo iyo 6 taliye saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka xafiiska gobolka halkaas ayaana shirku galay waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka bari mudane cabdisamed yuusuf axmed waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo waxaan go'aan ku gaaray oo shirka ka soo baxay dhowr arrimood ilaa shan qodob baa ka soo baxay shirkaas shanta qodobba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah
qodobka labaad wada shaqaynta hay'adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka qodobka saddexaad xoojinta la dagaalanka kufsiga maandooriyaha iyo dhalinyarada falalka amnidarrada ku howlan qodobka afraad dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka la dagaalanka ama dabargoyntaba dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufka xaalufinta deegaanka qodobka shanaad dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca puntland meel kasta ay joogaan sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood in baahiyo ay jiraan in baahiyaha amni ee degmo kasta la dhammaystiro haddii ilaahidmo oo aan u gudbino boosashanada ay leedahay iyo hay-adaha ku shaqa leh degmo kasta wixii u baahan ay u baahan tahay oo baahi amni ah hadday gaadii tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday tayeen tahay iyo hadday tababaro tahaba waxaanu ka ballanqaadnay ku ballannay inaanu gudbino oo u gudbino hay-adaha shaqada ku leh si loo dhammaystiro waxaan rabaa oo kale inaan sheego sidaa daraaddeed shirkan haddii ilaahay idmo wuxuu dhici doonaa bil kasta mar isagoo ka dhici doona degmooyinka degmad kasta markii loo baahdo annagu gobol ahaan waxaanu go-aan ku gaarnay degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka lixda gobol in aanu mar isugu tagno lixda degmo ka mid ah inaanu mar isugu tagno oo shirkaasu uu ka dhaco haddii ilaahidmo haada wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaal barnaamijkeenna dhacdooyinka maanta qaybihii dhexe ayaynu ku guda jirnaa warbaahinta qaranka ayaana uu barnaamijku si toosa idinkaga imanaya si looga hortago khataraha kala duwan ee ka dhasha dabka loona badbaadiyo nafta binu aadamka iyo hantida ayaa shirkadda somfire oo ka shaqeysa gudaha dalkeenna soomaaliya iyadoo kaashanaysa maamulka degmada wadajir ee gobolka banaadir waxa ay maanta xarunta maamulka wadajir ay ugu qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada tababar salka ku haya sida loo isticmaalo qalabka lagaga hortago dabka iyo waxyaalaha ka dhasha dadkii halkaasi ka hadlay oo shacab iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda somfire iyo maamulka degmada wadajir isugu jira waxa ay tilmaameen in tababarkani uu muhiim u yahay nolosha aadanaha islamarkaana lagu barayo si ay dadku uga hortagaan waqtiyada ay dabku ka dhashaan deegaanada ay ku nool yihiin waxaanaha ay qaybaha kale ee bulshada soomaaliyeed ugu baaqeen inay mar kasta ka feejignaadaan khatarta ka dhalata dabka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu intaas kabacdi waxaan u mahad celinayaa allihi subxaanahu watacaalaha oo maanta naysugu kaana keeno meeshan inaan ku kulanno ayaa mahadda koowaad iskale mahadda labaadna waxaa iskale maamulka wadajir oo hirgeliyey inaan isugu nimaadno maanta meeshan juhdi badanna ku baxshay midka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa ganacsatada degmada wadajir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo suwaacyi deyn ay ka soo qayb galaan iyo shirkadda ayana xafladda soo bandhigatay intaas kabacdi anu afa ganacsatada ku hadlaya shirkadda waxaan usoo dhoweynaynaa si aad iyo aada gacmo furanaan kusoo dhoweynaynaa waana kala shaqayn doonaa arrimaheeda sidii ay noogu soo bandhigato hadday dhinac tababar tahay iyo hadday dhinac ganacsi tahay iyo hadday dhinac mashruuca kala tahay intaba waxaan ku soo dhoweynaynaa si gacmo furan ganacsatadeennu mudnaana waxaan u sii doonaa degmada ay naga bilowday annaga inay maaragtay xafladdii soomaa ku qabato
oo ka warqabta sida uu dabka u dhibay dalkoo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir, annagana waaba nagu soo naqnaqaya xaafadaha, guryaha, heer waxaan gaaran nalkeena iska dhaafnay inaan gaarno. Waa dabka uu kicinaayo korontada nooga imaanayo. Marka haddii wax lagu maareeyo shirkad isxil qaantay dad dhallinyaraa aqoon-yahanna ah hantidooda geliyey in ay dadkooda iyo dalkoodaba inay wax u qabtaan oo dabkaasi uusan faafin, baashaan hadda aan dabkii qoryihii iyo dhuxushii aan kaga raysannay oo samgaaska, baashaan markii loo haysta ay wiilashaan dhallinyarada keeneen, haddii loo haysta dab danba ka imaayo Ilaahay idinkiisa, ilaan wuxuu kuugu dhagan yahay jikada dhexdeeda. Waad soo qabay, waa ku dambeeyey, waa guul aad hore uga soo shaqayseen. Haddaad tihiin maxaa dhahaa sunfire. Marka waxaan leeyahay Muqdisho inaad ka baxdaan ood gobollada sii gaartaana Ilaahay ka rajaynaa, ood guulaysataan, halkaad joogtaana ka sii wadaan ganacsadada heer wadajirow. Gabdhaha annaga waay waxa daabkiira meel ku jira ka gubahaayo, lacagtaa meel ku qarihayna gubahayso, ee hala soo dhaweeyo qalabkan dabnabisa. Asalaamu calaykum. Kadib markaan arkay anna aqoonteeda ahayd iyo sida waddanka dabka markuu dhaco aan loogu diyaarsanayn, dad inuu dhaco horta wax lala yaabo maaha, laakiin sida dabka mar walba dhaco iyo hantida khasaareed iyo nafeed uu geysto ayaa ah wax laga xumaado. Dhowr mar ama waddan ku soo laabtay ayaa waxaa la kulmay dhowr dab oo dhacay markaas, dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah. Kadib ayaa igu dhalatay aqoonteedana waa ahayd dib aan u laabtay in barnaamijka aan sameyno. Dabka sida hore aan u dhahay dab inuu dhaco wax la yaabo maaha, laakiin dabku wuxuu leeyahay ka hortag. Dab inta dhaco waa dareemi kartiin inta degmada lala soo xiriiro, waxda gurmadka loo yeero, dabki baawurta yimaadaan muddo ay qaadanayan. Badanaa dabab ka dhaco, inta ugu badan ee Soomaaliya ka dhaco gaar ahaan gobolka Banaadir, khasaarihiisa waa wada ognahay. Marka si aan u yareyno khatarta dababka ka dhalata, ayaa waxaa muhiim ah qofka mar walba goobtiisa ganacsaha joogo, goobtiisa hawgiisa joogo, inuu dhinaciisa ee taalo waxa dabka uu isaga sii damin karo. Hadda waa dareemi kartiin nolosha 25 sano ka hor Soomaaliya waxyaabihii waxaan ka hadlaa dababka dhaco waxyaabaha fududeeya Soomaaliya. Hadda waxaa laga yaabaa khasaaraha dababka dhaco hadda marka la fiirsho 25 sano ka hor iyo 25 sano ka hor way ka duwanay. Waxaa keenaya nolosha horumartay. Ree wadajir dadka u badan oo in badan dabku uu la kulma dabbe ayay ka mid yihiin degmooyinka, weli waxay ugu duwan yihiin meelaha dabdan isku imaanayo aaday nooga fogtay. Dabkii isagoo yar oo bilow ah markii loo wac waxay imaanayaan jidka oo dheer daraaddiis, isagoo wuxuu baabilaha baabiyey. Marka waxaan rabnaa shirkaddan Sunfire inaan uga mahadcelino muhiimadda gaarka ah oo ay na siiyeen inay maanta ka dhigaan degmadii koowaad oo loo qabto hawshan, loo qabto lana tuso ganacsatada sida ay ku badbaadi lahaayeen xoolahooda, dadweynuna sida ay ku badbaadi lahaayeen sidoo kale guryahooda iyo dadkooda. Waxaan rabnaa marka Sunfire maamulkeeda waxaan ugu hambalyeynaa ama ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo ay degmada wadajir ahayd, horta degmada wadajir kaalintakooda la siiyay. Annagana waxaan halkan rabaa, maadaama na tusay qaabkii aan uga hortagi lahayn oo ku badbaadsan lahayn dadkeena iyo xoolaheena, waa inaanan meeshaan ta dhegaysano kaliya aana ka tegin, laakiin waa inaan ku camal falnaa wixii la siiyay. Waxaan umalaynaa qiimahuna ma badnaa umalaynaa, Sunfire is qiimo badan gadiinaan umalaynaa, sababtoo ah waxay ku xisaabtamayaan bulshada tabarteeda. Ayagana saasaan ku dhiirgelinaya inay bulshada tabarteeda ku xisaabtamaano qiimaha aysan raga badin. Ganacsatadana soomaalida waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa qaduuc yamuud fi dariiq. Qofka wax yar baqaylaya
wax weyna ka halaabay. Marka nin ganacsatada oo dukaankiisa Ilaahay wuxuu gelshay intuu halhaan ama halhaan gada lahaa haddii uu yidhaahdo ama muxuu u baqayna lacagtii hadda waxay maanaysaa. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, weli barnaamijkii dhacdooyinka maanta ayaad daawanaysaan ama dhegaysanaysaan. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeennana waynu soo gaarnay. Ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa loo qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo laguna bogaadinayo dadaalkii ay ardaydu dhinaca waxbarashada u soo mareen muddadii ay ku soo jireen dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana sidoo kale lagu booriyey in ay dadaal badan u galaan sidii ay jaamacadaha dalka ama dibaddaba ay waxbarashada sare ugu raadsan lahaayeen oo aysan waqti badan iska lumin. Kulankaas waxaa kelmado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a maamulayaasha iyo weliba macalimiinta dugsiyada sare ee dalka, iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee dugsiyada sare iyo weliba maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka. Kulankaas ayaa waxaa lagu guddoonsaday muhiimadda ay leedahay in ardayda ama da'yarta ama dhallinyaradu ay waxbarashada sii wadaan. Shirkada Orange waxay ka shaqeysaa.
waa soo hormaray xoogaa kulliyadii waa dooratay, jaamacaddii waa dooratay. Maalinta ugu horeyso waay maanta waa baxeenaa, waxaan aadaynaa jaamacadda. Jaamacadda waan aadaynaa, galaaskaa galaynaa, daraasada waa noo bilaabatay. Daraasada noo bilaaban doonta hadduu ilaah ka raali noqdo. Sidee loo diyaarinaa? Sideen u noqon kartaa arday guulaystay, natiijo fiicanna keenay? Intaasaan rabaa inaa xoogaa wax ka dhan. Waxaa waaye mudaakaraad, dadka calimiga yaqaano, dadka ingiliishka yaqaano, waxaa waaye the art study. Sidee ku diyaarin kartaa waxa adiga aad baranayso? Kulliyadda aad soo dooratay, aad raali ka noqotay, sidee rabtaa inaad ku diyaarisid? Sidee rabtaa inaad wax ku barato? Casharada lagu dhigay. Macalinka wuxuu kuu dhigay intuu guriga keentid, iskorkor saartid, iskorkor saartid, maalinta imtixaanka maa rabtaa inaad orodid? Ma waxaa rabtaa inaad waxba diyaarinid? Ma waxaa rabtaa hooyo iyo aabo ama walaal ama qaraabo ciddii gacan kugu siinaysay ee wax ku baraysay inaad qasaariso? Waa may waxaad diyaar u tahay inaad waxaa rabaa inaad guda gelin xoogaa hal dardaaregna ka hormarsiiyo oo waxbarashada waxbarashada qofka asiga naftiisa ugu fiican tahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofka wax bartay iyo qofka aanan wax baranin isku mid maaha, isku qiimana maaha. War waxa la barta aayad qur-aan waa. Midda kale diiniyan haddana inaa adiga wax barato oo yacni qof wax bartay oo waajibka lagu lahaa guto haddii aad noqotid assaabiquuna alawaluun markaad noqotid ardayda ugu horeysa markaad noqotid waxaa samaystay rugmi oo wanaagsan oo haddii yacni waa ogtihiin rida alwaalidayn ama in waalidka baari loo noqdo waxa waaye wax yacni waajib ay noqon rabtay. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii lahaa maskaxda maalgelinta iyo taabagelinta barnaamijkani aadka u quruxda badan aadkan muhiimka u ah oo lagu jaheynayo ardayda soomaaliyeed ee kasoo qalin jibiya dugsiyada dalka. Runtii barnaamijkani waa barnaamij aad muhiim u ah, xilli badanna runtii loo baahnaa. Intaa kadib anigoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Mustaqbal, waxaan doonayaa inaan idiinla wadaago warbixin yar oo kooban oo ku saabsan jaamacadda Mustaqbal, hadafka loo aasaasay iyo hanaankeeda waxbarashada. Runtii jaamacadda Mustaqbal waxay ka mid tahay jaamacadihii dalka kaana qaaday xilligii burburka. Hadafka loo aasaasayna wuxuu ahaa soo saarista aqoon-yahanna Soomaaliyeed oo wax ka qabta baahida cilmiyeed, baahida caafimaad iyo cilmi baaris ee dalka iyo guud ahaan gobolka. Jaamacadda Mustaqbal waxay qaadatay hannaan waxbarasho, hannaankii ugu wanaagsanaa oo ah problem based learning. Runtii problem based learning waa hannaan waxbarasho kaasoo ardayga si talantaali ah loo barayo cilmiga theory-ga iyo practical si ka duwan hannaankii soo jireenka ahaa ama traditional-ka ahaa oo kaliya ictimaadi jiray theory-ga iyo aqoonta macalinka. Runtii BBL ama problem based learning waxaa udubdhexaad u ah ardayga Soomaaliyeed iyo baahidiisa. Runtii inkastoo ay aad u adkeed hirgelinta iyo taabagelinta barnaamijkaasi, dadaal badan oo aan ku bixinay iyo wadashaqeyn runtii aan la lahayn wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, hay-adda WHO iyo dhammaan xarumaha caafimaadka dalka, shaqadaha waaweyn ee dalka, ilaahay fadligiisa waxaa inoo sumra gashay si wanaagsan inaan u hirgelinno una dhaqangelinno barnaamijkaasi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal dardaaran u reebo ardayda maanta la hadlaya oo ah ardayda kasoo qalin jibisay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo in runtii waddadii aa kusoo socotay 12 sano lasoo dhaafay oo hal wadda ahayd inay maanta qaybsantay, wadda walbare ay tegi doonta meel gaar ah iyo hadaf gaara lagu gaaray. Sidaa darteed waxaa muhiim ah ama laga maarmaan ah in kasoo qaybgashid kulamada sidaan oo kale lagu jihinaya ardayda kasoo qalin jibisay dugsiyada. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kasto aad
كسوغان تهين قد هم برامج كانين نعضوين كمانتا انتا سعيان كسوغ قبقبينينا برامج واحد كلا سعودتين تلفيشن كقران يرادي ومغدشو عدو قصاقنا وحي مركا لديبو قد على عان كران بقوقع انو انترنت كلنا هاي ايه براه بلشدر قرنا نوحا ديبو قلا بندونا هدي الله ودرو وقلادو برامج كي دوت فران اي لوغه اللي سامينتا او كوفيد سغالي تباكوية شيء احيماها دقالها اي دالك برامج كان لامي ده او نعضوين كا انتا نسوغي مانانو انتا كوريسا نبت قليل